وزير ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Hussein Cabdi Cilmi oo ka mid ahaa gudigii farsamada ee matalaya dawladda Soomaaliya ee shirki wadahadalka madaxda Soomaalida Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa sheegay xilli uu la hadlay warbaahinta qaranka in shirkaasi ujeedadiisu aanu ahayn in loogu hadlo midnimada iyo gooni isu taaga labada dhinac ay kala doonayeen balse looga hadlay dhaqaajinta heshiisyo kale oo is-afgarad. Meesha laba aragtiya taalo oo wadahadallada asal u ah midnimo Soomaaliya midnimadeedii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray oo midnimadeedii aragti ah oo annaga aan wadanay iyo aragtida kale oo walaalaheen reer Soomaaliland ay qabaan oo inay gooni u goosadka ah labadaas aragtiya taalay laakiin aragtiyadaas lagama doodayn inuu wuxuu ahaa shirka shir furmayo oo looga hadlayo arrin masiiri ah looga hadlayo masiirigaas waxaa jiray wadahadallo horay loo soo galay oo meel joogaa jiray kuwaas in la dhaqaajiyo kadibna loo gudbo arrimaha siyaasada oo waaweyn oo masiiriga loo gudbo wuxuu ahaa shirkaas shir gogol xaar u ah in wadahadallada furmaan arrimaha masiiriga ahna ee madaxda sare oo labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxdeeda arrimaha masiiriga ah mar kale ayaa loo balansan yahay in dib la isugu soo laabto dalkaasi Jabuuti si loo sii amboqaado heshiisyadii is-afgarad ee dhinacyadii shiray. Iidle Maxamuud Nuur, Raadiyah iyo Telefishinka City, Muqdisho.